madaxweynaha la tariyax ayaa maanta sheegay in khiyaali yihiin eedeymaha ku saabsan in ciidamada la tariyay xadgudubyo xuquuqda aadanaha ka geystaan gobolka Tigray ee dalka Itoobiya intii uu socday dagaalku 2 sano. Tani waa khiyaaliga maskaxda kuwa ku dhex jira warshada. Waxaan warshad ugu yeelaa abuurista macluumaadka qaldan, ayuu yiri madaxweynuhu oo uu sheegay wariyayaasha isagoo ku guda jira booqashada uu ku jooga dalka Kenya, iskana leexiyay su'aalaha ku saabsan joogitaanka ciidamada elatariya Itoobiya. Ciidamada elatariya ayaa taageeray Itoobiya intii uu socday dagaalka ay dowladda federaalku la gashay kooxda TPLF, waxaana Mareykanka iyo kooxaha xuquuqda aadanaha ay ku eedeeyeen inay geysteen tacadiyadii ugu xumaa. Dagaalka ayaa ku dhammaaday heshiis nabadeed oo la saxeixday bishii November ee sanadkii tagay, balse elatariya qayb kama ahayn heshiiskaasi. Mar la weydiiyo joogitaanka ciidamada elatariya Tigray, waxa uu yiri wax qorsho ah kama lihiin inaan farageliyo arinta, inkastoo uu jiro ololaha macluumaadka qaldan ee socda ee lagu carqaladeynayo hannaanka nabadeed ee Itoobiya, islamarkaana dagaal looga dhex abuurayo elatariya iyo Itoobiya. Ha ka dhigan elatariya marmarsiiyo dhibaatooyinka ka jira Itoobiya ama meelaha kale ee gobolka oo dhan, ha isku dayin inaad xaaladda nagu soo jiido. Waa khiyaaliga kuwa doonaya inay maran habaabiyaan geedi socod kasta oo nabadeed si loo gaaro hadafkeeda, ayuu yiri. Elatariya ayaa ah mid ka mid ah dalalka ugu kalitaliska adaga caalamka, waxaana cunaqabateyn ku soo rogtay Mareykanka 2020-kii kadib go'aanka ciidamada ugu jirtay Tigray si ay uga taageeraan Itoobiya, waxaana lagu eedeeyay inay xasuuqeen boqolaal rayid ah. Nin Maxamed Saqadi, Bulsho TV, Hargeysa. واو اسبيل كيسو في عايز احيو ما تكيشي سما ما شاء الله سيح ما عادكوش بصد واحد كوش بتحيل مفرن طبان دولار بات كوش بان كرتا شن بات كوش بان كرتا شن يتون بات كوش بان كرتا لبات هم بات كوش بان كرتا السلام عليكم السلام عليكم waxaan jecelnahay wada jirkeena qoys ahaaneed ha u ogolaanay internet daciif ah waqtigeena fiican in kaga ciyaaro dalba internetka fiberka ah mid xawaare badan isku halayn leh madadaalo badan garaac 818 si aad noogu xidhnaato ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada u la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.